الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوينها غير سومالي ملك استود جوتان دوني دي تعالى ده وحنيك سلام يا سلام بقولتو بفرت سلام عليكم ورحمة الله وبركاته قارا سطر خير لفي لفي خستيس ما قلبت وحان دول جوغنا ماشي كرة دلور داي كرة دلور داي كاسو قصر عطا هول لفي برايماري مركو واحد دي هدور ويسي تدكي كرة دلور داي امي كرة دلور داي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي محمد ملو بجتان سيد وادو ولالكي الراحوي مركل قاعد السنة هاي سبسكرايب لايك كومنت شاع ما دام ولفي كجر السياسة وحان جعلنا هاي إنا كالسارنا داد كشيشن إمبيغا شعب كلنا أركان إمبيغا دو صباحا أي دورتين أو مشان لغسين دون سيرتيفيكيتكا أو مركة دمير بريتو لدارك دون مانتن أي تهاي حلي وكوران إنا لصحب إن شاء الله وبالله بسم الله الرحمن الرحيم محمد جميل محمد ايا عدين ايس هدى وها عدين ايس محمد مصطفى ايا عدين اي عبد الله سوى لله عدين اي هدى وها عدين هيا قتمة ايا عدين ايس باما قتمة وها عدين إيسا عاشا أي عدين إيسا عاشا عاشا أي عدين هاي سد وما عاشا عد كده وها عدين هاي في لقمة عاو قرقورت يا عدين هاي وها عدين هاي عد سعد عن أنجي وجويل أولو أريو وجويل أولو أريو أي عدين هاي saaxib kaaga hadda bidda taagan waa nin oo boxing fiirinaya in aad dawladda sabab ka socda agentiga ka socda aniga dawladda bay soo dirtay oo ka warqab waa codaynaya ana ilaa lahay inuu xaqsu binaay ana la socdo ka warqab mustafa ayaa codaynaya dadka loo kala codaynaya waa maxamed abdiqeer abdulmuude amran wardeere ayaa loo kala codaynaya waa codaynaya suuray ayaa had codaynaysa maxamed bas waxmee qaldan waa codaynaya khaalid baa codkiisa dhiibinahay hadda sidaa xajadiin dadweyne waa life idaacad life aad u fiirsanaysiin waa codaynaysa أصحابي أدي للصعد أدي للصعد وأرك إنسان مش دجال كم جرة شعب كده حبي دور نهاية نصف كبار وشرا مرك لينك صبح دون وبيجو عبري بندار دون شابوريجي يا علينا شابوريجي عبد نسعد وحيد الجو تعلم تبغى كلام نما مرك حلقي أو السوق ما تبين هاي دورشة اللي حلا على جاري دوينو سند مرك إنسان مرك دورشة دي وحيران تهاي كرة دم بولد هذا مالي ولا أبغى حد أبغى كي حد سند سند حد marka waxaan sameynaynaa kuraadiyan xisaabaynaa antaan ku qaadinaynaa si aad lif u fiirsataaga dankana la socda bismillaahiraxmaanirraxiimfur sifadhow loo dhihin macnaa hebel fiirfur hal xab kastab soo bixi macnaha ayay soo yeeri waxay yaaw yay kariin ii soo yeeri warqadaha daanta ku daadi warqadaha dhulka ku daadi qofka hore aan soo qabta waxaa waa maxamed abdikhayr qofka kaleo ku xiga waxaa waaye cabdimuude maxamed abdikhayr cabdimuude aye qof kaleo ku xigu waxaawaay haddana maxamed cabdikhayr maxamed cabdikhayr laba kuraad haystaa aye qof kaleo ku xigu waxaawaay cabdimuude ibraahim cabdimuude ibraahim miyaad haystaa cabdimuude ibraahim isagan labaas haystaa qof kaleo ku xigu waxaawaay haddana maxamed cabdikhayr maxamed cabdikhayr waa saddex kuraas haystaa saddex aye qofka kilaaxaya waxaa waaye amran wardheere amran wardheere hal coday haysaa hal cod amran wardheere aye qofka kalaan haya waxaa waaye cabdimuude cabdimuude san saddexaas haystaa aye asxaabay oo nala socotaan oo malaya inaa qalad basuubinahay qofka kale ku xiga waxaa waaye maxamed cabdikhayr maxamed cabdikhayr afar coduu leeyahay aye
qofka kale oo ku xigay halkaan aan soo hayay waxa waaye cabdi muude ibraahim afar xuduulee hay ayee maxamed daqeer afar qodna ee waa socota kuraada xisaab haynaa ee qofka kalean hayay waxa waaye amr wardheere laba kura ay leedahay ayee ka socod qofka kalean hayay waxa waaye cabdi muude ibraahim shan xuduuleehay asxaabay arkaysaan gacmiid waxba kuma jiraan qalad busuubinin wixii aan meesha ku arkay baan hayaa marka kuraada baa la xisaabahayaa natiijada baan sugaynaa marka natiijada inta ka soo baxayso dadka la xisaabahay nin walba intuu hel oo loo sheegayaa marka laba waxyar noo dulqaata asxaabta waxaan ka codsanaya like comment share subscribe inaad gaarsiisaan share dhan walba aad baa umaadsan tihiin ciidna waa diyaar ciid wanaagsan baa inay lahay soomaali maxamed meel bay joogaan kuraada baan xisaab haynaa sooma daahayna wax yar hanoola dulqaata waa diyaar maanta oo jimco tahay kuraadii ka dhacday lafey primary ayaan halkaan natiijada kama dambaysta aan ku hayno waxaa ka mid ah dadkii markii doorashadii sidii xor iyo xalaal loo qabtaysaan ba wixii lasoo doortay halkaas baan ku xil haddana aada xor iyo xalaal loo doortay maanta markaan codadkii aan fiirinay waxaa u hooseysa amran wardheere laba cod ayay heshay waxaa kaloo ku xiga maxamed cabdikeer afar cod buu helay waxaa si weyn ugu guuleystay kurada xildhibaannimada lafey constituency cabdi muude ibraahim oo shan cod helay ninkaas kaba dambaysta guushina cabdi muude saas ku racday marka waa bilahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh asxaabay sawal socotaan waa maqlaysaan kursigii lafey waxaa ku guuleystay cabdi muude qofka labaad oo ku xiga waxaa waaye maxamed cabdikheyr qof kaloo ku xigo saddexaad waxaa waaye amr wardheere insha allah aad baad u mahadsantihiin intana daawanahayso inta naga warqabto asxaabay waxay leenahay biri waxaan dhaarin doonaa halkaan ku dhaarin doonaa arki doontiin cabdi muude ibraahim xildhibaanka laga soo doortay lefe m p 2022 aad baad u mahadsan tahay gambaleelkii taabta ciid mubaarak